السلام عليكم أصحابي مركلة كوزو دوادا برامج دي عن إذن سو بندق جري نواد نكالا سعوتان سوم تيج أونلاين برامج كيان نمانت أم عشر كيان نمانت بحوكو سابسان يهي موقتهي إن آد أغان كرتيت سوردي آد لايك سارتي مددي آد كوغو جرتي فيسبوك عارك دونا سوردي ad like crazy or ad like saartay xilligi aad ku jirtay in Facebook so 10 kaas aan arki doona markasta waxaan idin soo bandhigi doonaa asharro aad iyo aad oo muhiimsan marka 10 kii isaga ahana hada in daawasho waan okay asxaabey sidaan idin sheegay waxaad ogaan kartaa sawiradii ama waxyaabihii like as saartay intii aad ku gudu jirtay Facebook so waxaan ka doonaa marka hore Facebook ama mobile ka kici ama desktop ka kici so hadda dabcan waxaan ka anaa browser ka galaya waxaan qoraya Facebook ayaan qoraya dabcan Facebook geega ayaan gali doonaa Facebook ayaan galaya so markaan Facebook galo dabcan on Facebook galo Facebook geega marka aan dabcan galo uu soo baxo oo Facebook sida uu soo baxo dabcan waxaan tagi doonaa halka sirjiga ee magacyada aad ku qoratid halka sirjiga magacyada lagu qoro ee laga baarto qof saaxiib markaa doonis inaad raadisid halka kore ayaad tagi doontaa dabcan weli Facebookii wuu soo kacayaa oo ma dhammaystirin wuu soo bixi doonaa sidaad arkaysaan marka wareega halkaas uu joojiyo uu soo kaco ayaa bilaaban doonaa waxaa rabnaa waxaa inaan aragno sawiradii like aan saaray waxaa laga yaabaa inteena badan inaanan ku baraarugsanin inaad arki kartid intii sawir ee aad like saartay halka ayuu dabcan kasoo bixi doonaa dabcan wuu inoo soo furmay halka marka sirjiga ayaa waxaan ku qoraynaa photos liked by me photos liked by me then waxaan taaban doonaa enter okay waxaa isoo baxay marka dhammaan sawiradan aad ujeedid waa sawiradii see all ayaa dhihi kartaa mobile hadda ku furti desktop ka labadaba kusoo baxaya all of those pictures waa sawiradii aan like saaray sawirada aad arkaysaan asxaabteyda intii aan like saaray marka adigana sidaas oo kale ayaad u arki kartaa sawiradii aad like saartay sida ayaad u arki kartaa sawiradii aad like saartay oo dhan dabcan intii aan like saaray ayaa ii soo baxayso sidaas ayaad ku arki kartaa sawiradii aad like saartay marka waa asxaabtii oo dhan iyo inta aan saaray like saaray ayaa soo baxaysa dabcan dadkaas waxaa laga yaabaa inaad taqaanaan qaarkiina taqaanaan waxaa laga yaabaa inaad garanaysaan aniga mar kasta oo aan soo gala Facebook-ga waa asxaabta ugu roonada like-ta waan saaraa markii ay wax soo dhigaan inta badan inta aan hilmaamana way iga raali noqonayaan hadda kadib ayaanu ugu dadaali doonaa dad waxaa ii soo baxaya oo maaragtay asxaabtii ah oo inta badana like saaray marka waad ku wada jirtaan dhammaantiin dabcan waxaa laga yaabaa in aan waqti u weyno maanta dhan sidaan u raadinayno sababtoo ah dhowr sano wixii aan like saaray oo dhan ayaa dabcan soo baxaya soo marka waxaan filaa inaadan
hadda aanan ka gaari karin, laakiin qaar kamid kolley idinka waad arkaysaan asxaabtii kala duwaneed ee aan like saari jiray, adigana sidaasi si la mid ah ayaad asxaabtaada aad u arki kartaa like aad wixii aad like saari jirtay oo dhan way kuu soo muuqanayaan. Soo sidaa ayaad ku baari kartaa waxyaabihii kala duwanaa, sawiradii kala duwanaa ee aad like saartay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.